كرنل جامع محمود آدم دولال أو قيبك مدور في ديانكا كل هذا لي قبل كتقدر مجال ما تحدي صبرعه أيا دليل حقن أسوي كذي حكومة ده هذا ترى ده وضن كهيسا إيه هو جانك هو هي مدحوينا هاي جمهورية سومالي لأن مدن موسى بيح عبدي دانكا كلا كرنل كو هذا الكيس سوى توه حوشة جاي إنه عدالة در وين كلا كل مي مدحوينا هاي جمهورية سومالي لأن موسى بيح عبدي يتليها عيدا مدى قلب كسيدا سر يقاس نوح إسماعيل ثاني واسيدا وهذا الكأود جاي هل كان ساكا وحنك هذا ليا وايه الصوم راي أحد جاي وحن وجه ليا وها لا يصوح راي بشي أفراد لا بلود يتدبه بين بن حنا وها لجوجسو إذا يبلا إذا قرن دمس حكمت بلا يسوي تاجي مرخاتي البلا يسوي تاجي ودوميه محاكمة ضع الحكومة يوحيلين إنك أو كيس كوان كويني قرن دمس بوها كيس كوان ولا لي وان كويني أنك بعدي وحلال صوح الله قدوميه وحلا يري هدي هذا الحكومين أوان وحكم ماشى كذا صوب حين مدحونه مر كل صوح الله هي إنك اللي يري هذا هدي إله ونا جنكو لبس أنا دود أو شيب كود أبلي وحكومة أو أنا هاي شرعي مر كيس قال لي جو هاي مدة نحنا وحنكو حنا شيل كوين حرقة أو حق دراعة بادلة أو أنا حنا ينبيه مدحوينها مانتا aan burcanimi wali ugu soo dhaweeyay shifi aan bal ugu soo dhaweeyay alxamdulillaah xarigayga markii uu isoo xiray ninka la yiraahdo nuux taani waxa lay keenay shiir kolaha oo laba nin oo ilmaadaradii ay haystaan maxkamada lay keenay kiiska ninka ugu soo ogeeyna nin adeerkii uu ahaado jibriil bakora sheelka weyn baa lay keenay adeer in adeer nin uu yahay gaashaan la saraa مرسيدا ملي هذا ملي جي ما دحوينونا إن هذا الكتب وعشان إنه المغادرة أو إسكوريرا أو إسكوراسا أو سعد موسى سيدا درادين حكم كمانتا ما شرعي شرعي جي أمدا وحلقو قاتل ردون قالقو قاتل ردون سيدا لا دونا الله استعمالي إدي دونا لقو حدا إدي دونا لقو دلا marka ay gaatay ee intaas oo nin oo isku raasi xadigayga iyo shirqoolkayga ay ka shaqeeyeen de hukoomad ma hay waa reer wajirb leh bilood oo aan dibadda joogay waxa la ilaahaa ragii noo kale shaqeynaya war ha hadin inna waxba ha oran inna ma garanaysaa ha eedaynin waan sugay maalinti u dambeysay waxa la ii keenay inuu muuse biixiyahay yidhi ninkaas uu ka baxo waddanka wax xaquuqa derajo ah xaquuq uu leeyahay midnaba kuma leh waddanka anigoo cid kastoo i daawanaysa salaadiin caaqilo aqoon-yahan dhallinyaro mutacalimiin odayaal cid kastaaba oo maanta ay aragta ay i garanayso waxaan ahay halgankii aan soo maray dhibaatadii waddanka aan u soo maray dhaawacii madaxayga lafwan ku jirto in badan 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 waddankan aan u soo halgamay anigoo 28-kii bishii shanaad 26-keedii snm aan bilaabay 91 bishii 1-7-keediina ku soo hooyey wax waliba iga soo mareen muuse ayaa yidhi waa inuu waddanka baxaa ina taani oo afweyne markii xamar laga jebiyey uu ku sii maray saakow waqtiga uu kaga dhacay oo ay maama khadiijo ka hor baxday ayaa maanta meesha ka booteeya wuxuu doono ka sameeya ciduu doono xidha ciduu doono erya sharciga waddanku waa kaa muuse dhudhunkuu ku sitaa kaane dhulku ku sitaa taas waa xarigaygii xaqdarada ahaa ee nin weliba ogaa ee waxba laygu waayey ee haddana muuse yidhi laba sannadood oo jeebkaygaayo xukun
markii dambe lala hadlay la yiri war ninka xuquuqdiisa iyo darajadiisa iyo hawshiisa u soo celin la yiri waa inuu waddan ka baxa. Ininka ay wada garanaysaan itaqaanin waxaan soo maray dhibaatadan la soo maray waddankan aan u soo maray ee aan u soo halgamay. Maantana waxaan leeyahay halkaasay maraysaa. Waxaan ku sii dhaqaaqayaa ciidanka anoo gurigayga iska fadhiya aan nuuxtaan iyo la soo hadlay kacdoonkii ciidanka faranta wuxuu igu yidhi ciidankiina la hadal taliya ma ahayn abaanduule ma ahayn hawlgelin ma ahayn wax allaale wax iloo aan u hayay ma jirto ummadda. War anigu ciidankaad sheegaysaa waa kee wuxuu yidhi war ciidankiinii la hadal. Halkaa waxaa muuqata in aan ciidan jirin ee uu kaa baqabiil yahay oo uu taliye reer yahay ee aanu ahayn taliye ciidan ummadda aanu dhex u ahayn oo uu yidhi ciidankiinii la hadal war ciidanaan anigu la hadlo ma garanaya baan kuuli waan yaabay dhagahay ballaadhay sidaas war ciidankiinii la hadal war ciidanka iyagu waa kee war guuteeble iyo guuteeble la hadalo ciidankiina u badanoo waa kaa ciidankiinii baa kibraya haddii alla ka dhigo markii ciidanka la qoray ee xoolihii ka baxeen bay kibreen. Waa ninkii loo keenay ee ciidanku kacdoonka ka sameeyey ee keliyuu fadhiisteen ee isagu uu ku faylgaroobay isaga iyo taliyaha qaybta labiyo tonaad ay ku faylgaroobeen ee uu yidhi gurigoodii ordageeya taa. Waxaa kaloo jirtaa hadday darajo tahay iyo hadday bilo tahay iyo hadday fasax tahay waxa weeye wuxuu samaystay rag isagu uu leeyahay oo la yidhaahdo idmanayaal. Ninka waa la fasaxayaa shan maalmood markuu sii maqan yahay bil ma la kala fasaxay shan maalmood sii maqan yahay baa laga jarayaa mushaharada iyo xuquuqdiisa. Qasnada nuux bay ku dhacaysaa wax la eriyaa ma jiraan. Cidda la ruqseeye la yidhahdo lasoo fakad cilmayana cid quray u badanta reerkooda cid lagama ruqseeyo sharciguna ma qabto. Sidaa markay tahay sharcigii ummadda iyo xilkii ummadda cid qura oo ilmaadeera ayaa maasha dadkana ku dulmida. Taas waa waxa ciidanka ka dhex jira. Rag baa jeelka ku xidhxidhan oo nuux xidhxidhay oo shan iyo toban sannadood ku xugan wax allaale wuxuu ku haystan la garan maayo jeelkay ugu jiraan. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa in aan sidaa ay sheegay tahay oo markhaatima doon tahay kornayl ninka la yidhaahdo Ilbir oo taliye guuta abaa gaadhi lagala baxsaday haartuba oo sheeka u saaran yahay budul ninka la yidhahdaba la baxsaday garow wuu la tegey axmed garaash buu gacanta u galay waa laga iibshay wuu la ogaa lacagtiisii baa qayb loo soo diray waa la soo xidhay koob iyo labaatan sannadood baa lagu xukumay saddex bilood buu xidhnaa. Koob iyo labaatanka ninka galay dembigaa galay ee ummadda ka galay ee gawaadhidii iibiyey laba iyo saddex bilood gudahood buu xidhnaa. Waa reernimada, waa cadaalad darrada, waa dhibaa waxa weeye waa dhibta jirta ee ciidanka ka dhex jirta. Sharcigaana buu leeyahay ragga soo xanuunsada ama soo dhaawacma cidda kale aan ciddooda ahayn war waxay wada jiifjiifaan oo wada sakaraad ku yihiin oo aan cidi waxba u qaban xeryaha birjiix bay jiifaan waxa weeye cidi waxba uma qabato kuwooda waxa weeye laba casho saddex casho gudahood baa wax allaale wax duyeele wax walba loogu dhameeyaa meeshii la doonaa loo diraa. Sidaasaa ciidanka loo kala soocay, sidaasuu ciidanku kala yahay. Aniguna waxaan leeyahay nuuxow
in badan baan kaa xishooday maanta kala xishoon mayno waxa weeye nin waliba waxa ciidankoodu u gooyo iyo waxa raggiisu u gooyaa buu leeyahay waxa ciidankiisu u gooyo waxa raggiisu u gooyo ayuu leeyahay taas waa taa madaxweynaha maanta xilka haya ee la doortay ee codka alqalabyada lagu doortay ee kursiga ku fadhiya la hadlaya muuse waxaa la yidhi waxaad u soo socotaa bari baad u soo socotaa burcaad u soo socotaa waxba kaama soo horreeyaan wax allaale wax kaa soo horreeyaa ma jirto dadkuna been waa ka daalay been buu ka daalay dadku wax beena oo maanta la dhegaysanayaa ma jirto waxaan kugu idhi madaarkiisii baa haawanaya waxaad ballan qaaday wadooyinkii aad tidhi waan samaynayaa buugga xusbigay ku jirtaa oo aana taaban afar sannadood baad joogtaa waxba kuuma hadhin waxaan kugu yidhi wax allaale wax burca kaaga soo horreeyaa ma jiraan ummaddana waxaan u sheegayaa muuse wax allaale wuxuu idiin soo sidaa inaanay jirin waad ogtihiin meel walba gacantuu geliyey meel walba reerka waa ka xidhay wax walba waa ka joojiyey cid walba wuu la dagaalamay maantaan habar jecla doonayaadoo haddii ilaah weynidmo aan hagaajinayaa noo sanis wax allaale wax ka jiraa ma jiraan bari waxaad u soo jirtaa ma jirto burcana waxaad u soo jirtaa ma jirto waxaan kaloo kuu sheegayaa yaa muusow habar jecliya habar yoonis maanta col maaha habar jecliya garxajis col maaha harti iyo habar jeclo col maaha waxaan kugu yidhi inaadeerkaa haddaanad wax walba ku raacin gobol dhan baa la gooyo ciidankiisii subax qura la diray subax qura la diray mee ciidankii badhaneed mee ciidamadii 306 nin oo la ruqseeyey baa maanta ilaa cayn ilaa quruudhugud ilaa caynaba ilaa saraar ilaa dhanaano ilaa xeeb ilaa ood weyna daadsan oo qasnada dowladda ay ku dhacdo lacagtoodu oo aan la jarin oo nuux taani ku dhacda qasnadiisa oo siduu doonayo wuxuu doonaya ka dhisto oo wuxuu doonaya ka samaysto oo ciduu doonaya uu ka diro ciduu doonayana aanu u jawaabin mar haddii ciidankii qaranka ee la wada lahaa caynka noqdo sidaa loo qaybiyoo uu sidaa u qaybiyey ninka la yidhaahdo nuux taani maanta laga bilaabo wax allaale wax taliyo aan u aqoontan ahay ma jirto ha kugu filaato halkaad ku tala gashay nuuxow ha kugu filaato halkaad ku tala gashay waxaan kaloo leeyahay oo aan aada uga xumahay warbal waxa weeye ninkii taangiga qabtay oo magaciisa iyo saddexan lahayo oo reerka habar jecla ah ayaad ku beddeshay nin reerkiina ahay inuu qabtay oo aad abaalgudkii ku siisay oo derajadii ku siisay war raggii la qabtay raggii la qabtay ee garoween la geeyey ee lagu qabtay dagaalkii ayaa tiin iyo cayntoonna u saari weyday dhaawacoodii iyo haddii ilaah weynmo xanaanadoodii iyo haddii ilaah weynmo abaalgudkoodii oo aad tiri orda orda raggii lagu qabtay dagaalkii ee garowa ku xidhnaa intaasoo sannadood ayaad dariishada ka xidhatay wax allaale waxaad u qabatayaana jirin rag baa kuu xidhxidhan oo hargeysa kuugu xidhxidhan wax allaale waxaad ku xidhay aan la garanayn ridayaashii iyo wadayaal miidhana oo reernimo kuugu xidhan oo lagaala hadday hadday hadlayaa dad jeel qabsiin weyday maanta wax allaale wax adduunyaale wax taliyo aan kuu aqoonsanahay ma jiro laga bilaabo maanta waxa weeye nin waliba nasiibkiisa ha qaado nin waliba nasiibkiisa
هكادو إذا كنا سيدا استقود المانان مايو رجنا ما راح كده جميسد رجنا ما نشوي استعمال ميسد هابين حالي تجي كو عديك كو شقية أنقرن كو شقية عديك كو شقية عديك كو كو شقية إذا ما نياش هذا أي واحد ترى هاي واحد فلية فلينا هابين حالي تجي دي بفلون بيان موسى وحن لاي هاي موسى كو تلاقل برعه وحبا كام قبل صهريان ومدنا وحنو شيء موسى ده براتي أفرتي سنة دوت ما أنت لو حيد مركا يكون صهري أنت وحوي وبرع أنت جيا برع وآن وحبا قشن ومدار كيدي سدايا هاي وآن وحلا لو واحد ولو جسي وحلا لو واحد ويا لو ما أنت وطريان وترين وما عليهم والبا ولها والبا واقبنا يا وآن وحبا كترين ودوين كو كبر لنقاطي إلا إيه ودام جو إلا إيه ماشي اللي يلاهدو أن قرلوكو وحو إلا بوغا يقول شتا بوغا بوغا حسبي يقول شتا ما يضي تي بوغا حسبي يقول شتا ما يضي دي مريم هان ورين يعني وحوية وانو باهنين وانو باهنين إدنا وانو إدنا وشورده بانو كلاهين إد الله لا إدو إد كلا يهبانو تيرين وحوية إنها أدي لا عيدت كموسو wax allaale wax adduunyaale wax kaa soo horreeyo oo burca kaaga soo horreeya ma jiraan ku talagal go'aankaaga ku qaado dadkana waxaan u sheegayaa war muuse dee waa kii shalay yidhi fartiinaa eedi doontaan war miyaydaan eedin war miyaan wax walba aan haddii ilaah weynma muuse aanu ku qaadan dhudhunka war miyaanu sharcigii ummadda jebin miyaanu dhudhunka ku qaadan yaa wax allaale wax adduunyaale markii la yidhi hungaanu ka joognaa hadlin odhanin ee la yidhi hungaan la joognaa wax allaale xaquuq waxaad leedahayna ma lihid waa inaad waddanka ka baxdaa waar ka bixi maayo adaa kursiga ka tegaya kursiga adaa ka tegaya ummadda ummadda kursiga adaa ka tegaya waad ku dulmiday waad ku cuntay waad ku burburisay waad kaga shaqaysatay umaad shaqayn darawalkaagu wuxuu igu yidhi muuse wuxuu yidhi waa ninkaas waa dembiile yagadi ina cabaade yaa ina cabaado adiguna waxaan ku leeyahay dee hadalkii inaadeerkaabaa tidhi kii inaadeerkaabaa tidhi ma xumid hadalkii inaadeerkaa tidhi waa hiilkii inaadeerkaa tidhi دي واه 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 ما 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 فهمت على لي واحد دنيا لي واحد تمي تمي شرتو انا غير كمان بدو هيلسي لكن هيل ما هي ميل بهك بتكرد الدنيا دول نكون مجا ابو كتجا موسو مجا ايو كتجا ما انت ادوك مجا كتجميس واح مجا واحد كتجيسا ما شرتو باري واح كو يا لا ما تيران برعان واح بكو اول ارجابان واح بكو اول لاس عنود ما وحبك هو أول بو هضلان وحبك هو أول وعلى عليه واحد يالي بري وحك هو يالي مجران كورنيل كواهد الكيسة سيوة طوحو باق قطر ودري بيش بري قبر عدك تا إن أرنتان سي قطر لغا هضلو وحان باق دك دك ودري بيش بري قبر عو إن يشير دك دك إسوكو يمادان أو أرما هنان كا هضلي قسيا سيدي وغا هضلان أما وغا ملاق شدودان dantooda gaarka ah iyo haddii ilaah weynma hawlahooda haddii ilaah weynma maanta yaalla xamse maxamed muuse cawke sahan tv burco